maanta oo ay taariikhdu tahay 17 Oktoobar 2022 waxaan ahay musharax ka tirsan musharaxiinta hoggaanka xisbiga wadani anigoo u sharaxan inaan ka mid noqdo gudoomiye ku-xigeenada hoggaanka xisbiga wadani haddii Ilaahay yidhaahdo inkastoo aanay maanta ii ahayn maalintii ugu horreysay aan hoggaan ka mid noqdo waqti hadda laga joogo 10 sannadood waxaan ahaa hoggaanka xisbiga wadani isla maantana haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan u sharaxanahay mar labaad xubin ka mid ah hoggaanka xisbiga wadani farxad weyn baana ii tahay madashii aan 10 sannadood soo waday mar labaad inaan dib haddana u yagleelo dib u bilaabo inaan uga mid noqdo alxamdulilaah waxa sababta igu kaliftay inaan hoggaanka ka mid noqdo kolle qof waliba han buu leeyahay hanka qofka bini'aadankiina inuu kor u kaco waa muhiim weeyaan mar walbana hankaygu wuxuu taagan yahay halka ugu sarreysa haddii Ilaahay yidhaahdana aan rajaynayo ilaa intaan xukuumadda gaadhayno inaan halkaa ka wado xukuumadda maalintaanu ka mid noqonona insha allah biidni illaahi kariim kuraasida qaaliga ah ee haweenka xisbiga wadani heli doona inaan ka mid noqon doono insha allah kursigan oo aan doonayo anigoo beeshaydii kasoo jeeda inaan beeshaydi ugu shaqeeyo isla mar ahaantaana haweenkii xisbiga wadani iyo haweenweynaha soomaalilandba aan ku matalo kursigan hoggaanka xisbiga wadani aan kaga jiro sababtoo ah maadaama xisbiyo kale jiraan xisbiyada kalena aanay lahayn gabadh keliya oo hoggaanka ku jirta waxaan leeyahay weliba hablahayaga hoggaanada waxaan leeyahay hablahayaga xisbiyada kale ku jirana waxaan leeyahay doonta oo ka warkeena hoggaanada inaad ka mid noqotaan labada xisbiyad ka tirsan tihiin waxa kaloo doonayaa inaan halkan ka sheego oon u mahad celiyo gudoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweyne cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi oo iga aqbalay inaan mar labaad ka mid noqdo hoggaanka xisbiga wadani xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oon isawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosan aad ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group